maalmahan shiidkan garaacooya ilmihii waa gaajo iga hayso wax meelaha soo mara. shiid wax yaala ma jirto, lacag ma taalo, waxaa meel aan ka bilaano xataa ma jirto. Ilaahay waxaan sameyn karo qof meelaha inuu marmar iska fiirinaano wax inaan ka helo camal. Ilaahay talaa naagta kusanaysa ujeedaa meeshaa fadhidee. Ilaahay talaa inay lacag iga soo gashaa jirta maata otiga iskuorta waxba iska raadina dhagax iyo qeyd hortoa kale geegeegilaana tugsasa keliga. maskiimaha maanta anna meeshaanaan fadhi ilmihaa gaajigaas tobantabashina aruusaday bariis misan sokood uu gadan lahaa tuugu way dhacay bay jidkan waa ilaan ka badishtaa meel kale asaga aqaani waa ilaan fariista waa ceeboobi maanta ولكن لا تتعلم ان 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 تت